Todoba isbahaysiyo la baxay dalada Urdoon ayaa golaha wakiilada iyo madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi waxay ugu baaqeen in dib loo furo ururada siyaasadda dalada Urdoon oo ka kooban Soomaaliland jiray, Recho, haweenka siyaasiyiinta ah, muwaadiniinta daljir, qaar ka mid ah garyaqaannada siyaasiyiinta iyo qoraayada madaxa bannaan oo si wada jir ah baaqan u soo saaray ayaa tilmaamay ahmiyadda ay dalka u leeyihiin in dib loo furo ururada siyaasadda, iyagoo halkaasina eedeymo uga soo jeediyey saddexda xisbi qaran. Jamhuuriyadda Soomaaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo bulshada Jamhuuriyadda Soomaaliland, baaqaasi waxaa ururadaasi ku caddaynayaan xeerkii 14 ee 2021-kii ay labada gole ansixiyeen oo ah xeerka nidaamka ururada iyo axsaabta siyaasiga, xeerkaasi in uu siduu yahay u dhaqangalay. Inuu sidaa u dhaqangalayna waxa aan ku caddaynaynaa annagoo ururadaasa qodobada dastuurka Soomaaliland, qodobka 18-aad cutubkiisa 2-aad, qodobka 75-aad iyo qodobka 77-aad cutubkiisa 5-aad iyo 6-aad oo intuba tilmaamayaan qaabka lagu ansixiyo mashruuca sharci oo golaha wakiilada iyo golaha guurtidu ansixiyaan, dabeedna madaxweynaha loo gudbiyo uu ku ansaxayo ama uu ku dhaqan gelayo. Caddayntii ayaanu halkan ka akhriyaynaa dastuurka hayd siiba qodobka 77-aad cutubkiisa 5-aad iyo cutubkiisa 6-aad oo qeexaya ka 5-aad wuxuu leeyahay madaxweynuhu mashruuc sharci looga soo gudbiyey baarlamaanka wuxuu ku saxeexayaa 3 toddobaad ama 22 maalmood gudahood laga bilaabo taariikhda mashruucaasi sharci soo gaaray xafiiska madaxweynaha haddii aanu baarlamaanka dib ugu soo celin. Cutubka 6-aadna wuxuu leeyahay haddii madaxweynuhu mashruuca sharci uu u soo gudbiyey baarlamaanku ku saxeexi waayo muddadaasi la gooyey hadduu ku saxeexi waayo ama uu ku soo celin waayo baarlamaanka isla muddadaasi gudaheeda, mashruucaasi sharci si toos ah ayuu u noqonayaa xeer, waxaana soo saaraya golaha soo gudbiyey oo ah golaha wakiilada ee maanta fadhiya. Marka aanu tixraacnay warqadii uu madaxweynuhu dib ugu soo celiyey xeerka 14-2020 ee xafiiskiisa gaadhay 29-kii bishii 6-aad ee Juun 2020-kii waxay ku soo noqotay xogeynta baarlamaanka 22-kii bishii 8-aad 2020-kii oo ah bishii August. Halkaas waxaa ka cad in madaxweynuhu haystay xeerka 53 maalmood, muddadaasoo ka badan tii dastuurku u ogolaa oo ah 22 maalmood. Sidaa darteed annaga oo tixraacayna qodobka 17-aad cutubkiisa 6-aad ee hore aanu u soo akhrinay, madaxweynuhu muddada 22-ka ahayd ee uu ku soo celin waayey waxaa halkaa ka cad in xeerkii dhaqan galay. Waajib dastuuriyana ay tahay in ururadii la furo. Sidaasi ayaa kulankan halkan ururada isugu yimiyey siyaasiyiintu ay baaq ahaan ugu soo jeedinayaan baarlamaanka iyo madaxweynaha
iyo bulshada Soomaaliland aaminsan yihiin ururada in ay furmeen imikana furan yihiin ururadan imika joogaana sidaasi ay ku dhaqan gelayaan oo ay isugu diyaarinayaan in ay ururo doorashooyinka Soomaaliland ka qayb gala ay yihiin wabillaahi tawfiiq isagoo seexan baaqina oo toddobadii ururba ku seexan yihiin waa kaas weeye أحمد سكي إبراهيم سيبيه هرقيسه